waliba shalaysi rasmi ah furmay horyaalka heerka saddexaad ee degmada Baydhabo kaasayti oo ku qayb galayaan 32 kooxood oo ku dhisan degmada Baydhabo furitaanka ciyaarta waliba la bilaabay kooxo Jinaawke iyo FC Cunay walina lama iyo eber ka adkaatay kooxda Jinaawke horyaalka oo la dheeli doono maalin walba lama kulan iyo waliba qaybta kala dheelay kooxo FC Tawfiq iyo FC Yang Shee Asharo walina silamid tii hore lama iyo eber ka adkaatay kooxda FC Tawfiq Abdullahi Ali Aadan oo ku tirsan xiriirka sportska degmada Baydhabo iyo TV-ga Koonfur Galbeed uu ku warbiyay kulamada la dheeli doona maalmaha soo socda iyo waliba sidii ay ku xuladeen 32 tiim ee ku qayb galay horyaalka heerka saddexaad bulshada iyo deegaanka uu noqono sportska u baahan si ka hormariyaan intaasoo waa hadaf fayda oo muhiimsan oo Groningen la dheelahay ciyaariyanka 90ka dalka oo iska tabatay dalka oo Groningen dheelahay ma ku mashquulsan yahay fadhi ku dareen sidii ku soo fadhada la sheekay la waxa uu sheekaynaay maxay la ahaay uu sadad xamad lahay ama maxay la ahaay qabaayl iyo waqti uu sheekaynaay 90ka dalka oo sportka ka jar waa ciyaariyan nadiif ah xirfadaysan suusan dheeli lahayd droneena ma baa xirfad waa xirfankaas 90kaas daqiiqad ma baa xirfadaysan nadaafada oo mina raay oo fursad ka jirta dheelo oo muhiimad ah ayaa riyadada dhan iyo dhan wada farmiyeen marka saxda qaaday qosoolki ayaa riyadada maamulka dadka ee maamulka saarta sportska kulli dhan ee dadka horyaalku iyo waliba uu sii dareero doono muddo ka dhow lama bilood walina garsoorayaalku ahaa dhalinyaro cusub oo dhawaan barati garsoorka maxamedan tv ga koonfur galbeed baydhabo